muqdisho ay hawiyo marka laga imaado abgaal ay raahdaan anaga alle laakiin i don't care arintan ma dhexgelayno waxaanu ka hadlayna ha wa hawiyo somaha okay ma abgaal ba misawaayn misawa hawr gidir halka iga saxay xogay qaar ba wax kale soo qoray shaashada la garaac ya okay okay ya qaar ba soo qornay ninka sanay misnay dadkan kala ciyaartooda badan iyo iyo waxaan beembi ku sheegay sax way rabaan kriis saaxiib intina xaqda ma kasoo gashay een way een way waa inta sheegteen way wasaa sheegteen ninka waxa tiraadeen waa hawiye habar gidir buu ka sii yahay dumarkayaga hablaha sharaf iyo karaamo inaga mudan yihiin labada hablood een kulli ma garan saay si waan u garan maayo laakiin waxaan la hadlayaa anuu meesha gabadh la hadlimaayo gabadha sheekh mawlid dayax waa arab ana aqaana أنا أقانا الشيخ بي سوغريسا وارين ما أربا نيكو نيكا دي حالي رهضا ما أربا بل يسوغر انتا قبرداس أي أي يهوز كسي مقع دي مقع عقوالا نمحا واربال هيا ده بل يسوغر نيكاس واقل ما يا قبيل كيس أي سوغر بانت كوري ما يمغلي سان ميا ما يمغلي سان ميا نيكا دي حالي رهضا قبيل كيس وايو شو يا او هبر اول صح اوكي نجد امريكا عرب كاين جدا اربع نفر وراها دها دني وها عرب تاعنا كيس جليسان بربتا رمضان تو عباديسان يا مساجد بان توجي تيك توك غاني لا يغو ماركيو بريها سبيشا انت انت كدمن ان ريري مغراس اي مساكين تاها اربع نفر يا 4K يا 4K وانا عيدان كبي كسو عرين مغا هرغيسا خيرها ان كو عياري كرين وها كاميرا qorta caaw qorta meel ku qorta 4k iyaguna ciidankii bay ka soo carreen hubkii bay ka soo carreen waa naceebeyeen reerkan habar wal waa naceebeyeen waa reer magaran saayay jilacsan meel aliyey meeshii galaan ba ceeb bay keeriyeen arbac nafar een iyaga waxa ku darmay iniga daay iniga daay iniga reer dha wadiil maad reer meel kale hayna gelin leeyo bal u kaadiye okay marka waxa horta doodu barnaamijku wuxuu ku socdaa een barnaamijka ay naga saarna de 4 nafar ka waran iyo 4k ma ku ciyaari karaan hargeysay 4k hargeysay ma deegan 4k 4k hargeysay ma deegan hargeysay kuma ciyaari karaan magaca hargeysay kuma ciyaari karaan een shirkad yar bay ka furteen oo daabshiil ba guri yar ka dhistay guri deegan lagu ma noqdo guri baan hargeysay ka ku leeyahay deegan ma deegan waxa weeye waa inaad qarni ku noolaatay qarni waad hargeysay ku noola ku nooleyd qarni ugu dambeeyay ee magaran saahir tuulahaaga ee suldaankaaga aaqilkaaga waxaaga soo dhameey waana magaran saahir gees ku noqday haddad laakiin iska tiraado ee fooq baan ka dhistay fooq hargeysa lagu ma noqdo muqdisho dadkii fooq ka dhistay waxa la yiri fooq caaga u sameeyay baa yiri tayro u sameeyay meel loodan war fooq iyo iyo magaran saahir jaajuur baas du saaray waxa lagu ma noqdo deegan deeganku ee magaran saahir xildhibaanada deeganka golaha deeganka dadka sharaxan ee magaran sa wayna ku lahaataa magaran sa ay dad cudaa magaran cud waana ku lahaataa magaalada marka 4k 4k iyagu magaalada hargeysa kuma ciyaari karaan adeegu bay ogeyeen magaran mi ciyaaray okay marka 4k waxba ina afka ino gelinay iyagu burcay iyo meesha iyo een buqdhurkeyn iyo meelaha ha ku ciyaaraan haday doonaan buqdhurkeyn kasto een dulbahanta bay imika haystaan filan buqdhurkey way toobiga karbaashka intaan ka bixin waxaan idin sheegay marka waxaan idiin sheegayaa reerka iska daaniyo maaha reerka iska damacay baa imka ku sameeyna reerka reerka iska daawan badan leedii war horta heedhaha meeshan runta waa la soo sheegaa magaca hargeysa cidda ku yaraysa reer hebel reerkaas ku yari kara hadii la macayb meel lacay ama magaalada ma degtid oo magaalada qofku imka hadaan imka ku dhaado burca ma degaan ka hor way degaan burco way degaan oo la garanayaa burco way degaan meesha ma degaan hadii la meel lacay marka ya misawa laga dhacay ka dhac waxa la ma jiraa wax laga ka dhaca waniba naga tagay ka dhacsi waxaan anigu garamaa ka hadlaysan dadkan isku aan isku kalsooneyn baa dhacda waxa ka dhacay waxa sameyn way illa ay ma jirto cid wax loo dhimeeyna ma jirto ma fahantin geeridi niri horta way ogaataa wayna soo toostaan wayna soo toostaan hadaas magaraas meel aan degina tirada waan degaayo ayn ka saasanay dad waxa way runta lagu sheegi ma degtid baa lagu leey meeshaas meeshaas sheegani meesha dagto sheego adigu meesha dagto maxaad sheegay laadi meelana degan hadaa dakada iska saarto tiraado muqdisho aan degayo saasaan hayo aynkaas
deegaanka waxa lagu noqdo la garanay waa in qofku degmad dega ama waa inuu dega sub district district garas wax ka soo saaya way marka waxa weeye topic-an ku noqonaya deewuma socon reeraha imika magaraansa soo qorteen waxa weeye rabadaan oo lagu jira ma rabno inaan magaraansa ay dad ay meeshan ka xanaaqaan oo caray waxa dareemaan feel free bad lay feel free horta iska qosla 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 oo sharaab ka cabe kafee ku dhufta way waxaan ku soo noqonayaa arinta geenka war hadda fariintaydaas aan lahay magaraansa dheelasanay arigu suldaan baan ahay way garanaysaan abiin social media ay ku metelaanahay ila facebook ila twitter ila meel walba sheekhu waa jooga sheekhu bariyahan baan u deey tiktok soo galino malaa waaba la soo iloobay ba sheekha bariyahan mooy ma sheekhi balli sheekhu waa jooga sheekhu waa jooga weysadiisu soo biisanaya baad iidka kadib waa dadka imika tiktok si isticmaalaya waa dadka aan wali sheeydaankooda la xirin dadka sheeydaankooda la xirin tiktok ma joogan intan joogto waa sheekadiinti way marka waxa weey game ka laga gaarsiyo way dagaalkii heego ma wada walaalo rabaan tii marka waxa weey game ka sanu imaaya dagaalkii heego miska diisan leey maan deen heego maan deen rabaan tan deey dhaafi rabaan tan wala cibaadeysanay soo rabaan tan in heego ajar iga hesho marabo ajarkan u xaasidaya marka soo hadal qaadi maayo hadii kale ajar bay helayeen sumag qofka dad soo qaadood ka hadasho oo magaraansa kardaajto wuxuu kugu helayaa ajar sumug jannada kugu galay jannada jannadana ciyaar la iskuma siiyo ajarkaaga ciyaar inaad ku bixisa ma waa inaad xaasidaa qofka oo u ducaysaa si aanu ilaan maynis baa laga jaray soma way marka waxaad ii sheegay hawa saasun weyn magaraansa saasun baa dee u yara joogay ma ahaanay wax kale ma jiraan marka waxaad ii sheegay magaca Hargeysa aan ku soo celiyo wiilkaas hebel dayax la yiraahdo dayaxu dee Muqdisho baad ku aqaanay mid dayax la yiraahdo waxba niyo naga daa waxba wax ismarmariyo war iga daa daa war dambiga yana gali subhanallah niyo heedan iyo me waxa anigu aan aad u la yaabay mid qana nimanka niyo wax ismarmariyo aad baan nacaba nimanka wax ismarmariyo aad iyo aad baan nacabahay dayax dalnu sahay soo qorin anigu dayax dalnu sama sheegin nimanka wax ismarmariya aad baan u nacabahay rabadaanta qofka magaciisa lama sheego soo ajirka kaga qaadan aad baan u nacabahay waliba nimankaas oo farurtana way farurtaasna way dhaqdhaqaajiyaan faruraha way dhaqdhaqaajiyaan indhaha si kale ka siiyaan way suuroodaan waxa su ragma hada lays rijal ragma mata adu'u al-imama ta'rifunani xujaaj bin yusuf laga hayay markan imaamada dhigtay garan doontaan waxa rag lagu ma sheegi karo waa dumar weyn waxaas waxa wali hadaa aragtay in afka cas dibnaha dhaqdhaqaajinay ninka la layso daahir bal soo mid daahir la bal soo in war waxan ay soo qorin war dadkan wal waalahay soo qorina dadkan wal waalan in aad maad reen meesha meeshan ka ku dadka meeshan garanaysan oo qofna idma aanu meeshan gareeyay dad baan arkay oo hebel meeshan gareenaya aad baan u nacabahay intaa waan waan ku socodlay ku socodlay waxaan aad iyo aad u nacabahay ragga fururiyaha dhaqdhaqaajiya ragga fururiyaha cascas leh ragga markay hadlayaan suurooda ee indhaha si kale ka siiya aad iyo aad baan nacabay kuwaas laa yujuus min ad-diin diin ahaan ma banaana nin raga inuu dibnaha iyo afka iyo magaraansa futada hal mar dhaqaajiyo laa yujuus min ad-diin waana dambi weyn waa kabaayir weyn waa kabiiratu min al-kabaayir weyn waayo nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum qofka qoom shabbaha iyaga ayuu ka mid yahay marka ninkaasi ninka afka iyo fururiyaha dhaqdhaqaajinaya fururiyaha cascas leh ee magaraansa ay saa actionka sameynaya qolada uu shabahay ayuu ka mid yahay ee luudiyinta ay waa garanaysan subhanallah bidixlayaal minana way waxaan ku soo noqonayaa Hargeysa maadaama nahay sheekh fulbaladki magaalada Hargeysa magaalada Hargeysa waxa ku ciyaari kara uun ninka magaalada Hargeysa deganaa saddex qarni iyo wax ka badan saddex qarni wax ka badan qof deganaa baa magaca Hargeysa qaadan kara magaca Hargeysa anaga ayuu ku ciyaarnay sumcad iyo sharaf buu leeyahay magaca Hargeysa score waxa uu xiraan 2 milyan iyo 700 ayuu ku badiyeen reer Hargeysa magacaas sumcadaas dadkii maca deganaa way kula dhuuqi karaan oo way leeyin soma garan qofkan soo qabsanaya waa xidhi halkan ka soo qabsanaya yarkaadi muuse biixina qofka madaxweynaha dawaarkay madaxweynaha arka waxa weeye muuse biix waa nin soo fashilmay
وان لغا سو ادكاداي وان لي سو جبيي وان ان دغالكي او دن حبكي لغا ورسداي قفكه نوعاس انو يراهدو ان نو تكال بير هورتا بيشاني بيشا ورتو وحكاين داد غوليغي مانك وروحاسو دغالا كوسو فشلنتين ميل ولبا عيب با دسك ميل ولبا دسك وا عيبيسن حدنا ما غرانيسان dadku waa ceebaysanay dadka ka hor dhaqaaq oo TikTok iska daayay annaga aan cidna ceebayn ee magaraas ah ee ayaa TikTok iska daynay oo imika Brian baan soo gelin ba idinkii oo meel walba ceeb boog boog inna lillaah meel walba boog meesha la idin taabtaabo oo boog wey idinkii meesha saa u dhaxtaagantay warota ceebtu in dadkan dhin loo baan war magacayna mahmaada isticmaal marba dilla ka indhaad degbelo nujri marka waxa weey warin maad arayaan indhaad kaanta noocana indhaad kaanta hada waa aragtan raasamaalo TikTok ga joogtaan waa ciidankii ba soo fashilaysan qarankii dhamaaba abaabiseen game baad dhicisaneena magac Hargeys aan ku ciyaareyna wax walba inay meeshii taabtaan ba oo gaaysa boqol habaar bay qabaan boqol habaar anuu reerkan la hadlay waa garan soo suma me 4K ee 4K bal soo qoriya horta 4K iyaga buqdhirkeen baa laga qabsaday 4K qof 4K aya oo hadli kara oo meel soo istaagi kara oo magaraas ay in wax sheegi kara ma jiro ceeb bayuuna meel walba la taageen ceeb bay meel walba la taageen yihiin 5K baa soo qorteen yaa ku darteen marka 4K baa 4K baa isku ogaayeen iyaguna sharaf darro ciidan yahay ninkii Faisal Cabdi Bootan aya ma habeen walba magaraas ay soo dharmaydaya braag in nimba uu ma taqaana Faisal Cabdi Bootan mar wuxuu ka shaqeeyay doobi mar meel buu cunta ka kariya horta warka la wadiyay caaw war warka horta Hargeysa yaan lagu magac yaan lagu ciyaarin ba war ii lawsiye horta caaw waxaan war idka haya ninkii ahaa garka yogolka halkan baa sawirkiisa soo saaray caaw ninkii garka yogalka waxaa la isla dhaxmaraya ilaahay ha u naxariisto la isla dhaxmaraya garka yogalka waa garanaysan suma war garka yogalka ma garanaysan ha qodob war baan ka haya ha garka yogalka suma garanaysan garka yogalka de ninkii Saad Muuse niman kani odayga habar wala sax ha horta garka yogalka war baan saawad ka haya soo habeenadii dhawayto lama lahayn Faisal Cabdi Bootan baa lagu shaqeystaa Faisal Cabdi Bootan isagu de mar walba garan buu xiran yahay oo ama ha lagu shaqeysto ama debiya dhaamiyo ama dharka magaraas ha feereeyo ama kaawiyada ha feereeyo ama wiil baaba igu lahaa in anigu u shaqeeyay waxa ka daran waxa la rabaa horta inaynu la buunbuuniyo dhimashada waxa horta waxa la leeyahay ninkii garka yogolka waa dhintay warkaas waa jira warkana waa jira garka yagoolka fiidiyowgiisa ma aragteen fiidiyowgiisa uu magaraas ah xuxda Dubai ma aragteen war suga caawareed ka wasliye suga ma fiidiyowgi yara suga wax yar suga waa wayn minute wax yar suga garka yagoolka isaga lama maqli jirin soo ba imika habeen walba hadii horta la leeyahay dhima adiide waa la dilay la leeyahay oo arinta dad badan ba horta soo qoreeyay uu dhintay ilaahay uu naxariisto waa lagu aari doonaa ban arkay waxa weeye marka imika Faisal Rooraayo waxa lagu bedelaya habeen walba waxa laga hadlaya garka yogolka garka yogolka oo la xad dubaya walaal dadhigiiso halkan fiidiyogan baareysku garka yogolka een ha ha anjarada horta fiidiyoga maragteen maydin tusa mise mid arag iso qora arimsa suurta kaari ama dhawey xogay bay hare way horta waxa soo qortaan hal mar waxa soo qortaan waxa soo qortaan garka yogalka adeer waa lagu aari soo qora soo qor baasho way bilaabatay munaafaqadii waa bilaabatay garka yogalka waa lagu aari soo qora hal mar soo qora garka yogalka ilaahay u naxariiso soo qora ha inna lillahi wa inna wallahi waa dhadhamiy cadaabki waa igu aari huuna waa lagu aariis reer gibiile huuna bay soo qoreen dhageysta war huuna soo qorina maxaa huuna soo qoreysa huuna waa lagu aari
وهنا مقرن ساي والله ده والله ده إيه معناها لقيت نكي جرك يقولك دد بدن وحي سوق ريان إلهي هون عريستو جرك يقولك ننقل ساعة عنتو كجد عضي إن صوت اللود لينا ووصل دورك ورك ميل ولبه هيستي لا تويتر كيلا ميل ولبه وحلي صوت اللود لينا سامبوسة وسميني يي أفركي سامبوسة وسميني يي سامبوسة صدق جيس بولي وعركتي سامبوسة صدق جيس بولي سامبوسة وسميني يي أياك جبتي بلدي سامبوسي أياك جبتي نينكي قرص كهاي سامبوسة اللود سميني سامبوسة قبل وسمية ترى بصشة يهيلي بك يوم مقران ساي هل مر لسكم وطر قرك يقول كي لهون حريص صغرى وحوى مركي كوباد أرتع عشان يمركو سود ديارينا لين قرك يقولكم أي مقران ساي نكي قرص كها أي عن تدري الدمبي عن تدو حكوب بنيت بالي ملحة نكن قرص كنا وحليدي ما كان اللي في ما نكن قرص كنا وحليدي مقران ساي إن دي فيديو قاعد يتوسط دونا كسرائد اللي دوي صور كم عايزي هنا إن عبد بوطان والله ما بلكنا الله يفك هيجرو أيو كتره لكن هو صوت كذي يكى كذي مرحبا حوي نكي إن جرك يوغل كو بشاشة قراع ما يملا صارت نكي جرك يوغل كا وحل يدي إن أفرادي مركي هيد عنتدي ودياري أيو حد عادي نكي خلاص كابو كان عنتدي عنتظرنا وحلل الملح ذا آذو قبضني ملح ذا وذا ملح بيع عنتظر هاي ذو معناها ملح ذا آذي آذو قبضني كذبنا وقادو حكول وركالي عنتظرنا ذي كنتي ووذا ملح محاض ملح ذا قبضيس إن قلاص إسكعون يوحبوري معناها إسكعون يوحبوري إسكعونا إنتو قاضي أيو ماذا حكا قرفتي هالكا وجيغا مارت أيو كقرفتي بالليركي عنتظي وكل ayu marka arribeel ninki magran saayay galkay galku markan dambe waxa uu yiri ashadii wad xumeysay milixbaad ka buuxisay inuu gubeed iyo waxa samaysa sambuusiga dubtay la kale sambuusaha marka galkay yoolku faysal abdu bootaan ba laga hadlaayo een dhar bu meereeyay wax noocaas ah iyo een meel bu masaxayay iyo soo caagad si tadi mar walba caagad u sita faysal abdu bootaan هل جرنا هل جرن بقبا مرول با بلو فرسلا فيصل عبد بوتان جرن كيم ما ننتي اللجو قبتي هرت الدو حن ملايين يعني ما كان دراويشتو ما جرمانو ما درسن بيوسو يبين يجا شيء هرت عن تا معناها فيصل روري أي ما ننتي اللقبتي جرن كيو حنا يو إن إنا يهيد من ملايين مركي جوري اللجي جرن كيلو ديبي يما عوستي مقران ساي إن بلو جهيدة اللي ما هالهيد مركي ده اللي جاي يجري كم مقران ساي جرات كا لبادي الله حري مركي هسه لسيا فلها لبادي الله حري لبادي الله حري أيوة الله دحري مركي وحوي ترى وش تعرين تعسي قرط بين قرنش هديني كني هديني كن ده هالقرن أو حري هو قرط بين قرنش لكن هدي شمل اللو قد جي واحد شريه مركي قار واحد شريه ده إما كجرن شعر كي ينو كله waxa laga yaabaa inuu deeyay magaran saar ninkan ee Faisal Cabdi Bootan markan mar walba uu ku sawiran yahay ee markuu caagada sita u xiran yahay markuu biyaha dhaaminayo u xiran yahay markan uu leeyahay gabadhayda ee lacagta aan ku raayay soo dir hal garan buuxray marka nimankan darawishto ninka mahalkii garan ee la siiyay buu la hada ku dul cadaaday oo dhar buu baahan yahay mise waxan waa 12 mid idarsinku أنا بقوله إنك بخارد يروح كش غير ما هاي لكن أنا ودني شامعي أنا أرمها نركي يروح هذا قرما يو لكن مركز تيم كان نركه نركو حيكو كوبيهن لبيه تون حبو درس إنك يصلى شيء جاي ولا بيه تون حبو
هاف درسن كينو والحمر سمع مركا وحا لغا يابا اما سو وطوان غرام باليد يا نمبا سو قريساس اروحا الملاينة يا نما كا دروش تسان وقعنا ونمان قوبة نين كان لبيو طوان غرام بيوي بيين مركا كوبية طوان كي كالي نكول بادة مربو حراني مركا وعايد مركاس هدين نكا درسن لو سوي بيه غرامانا وعد عد وهبين بدة ميد حران هيو دواء عادي كي كلا وميراني واو كي مركز ولا بيتون جرام مركز ولا يقعد دواء هو يلو درس ما لو يبي درس جرام عنو وين ما هال جرام تتبع لقيا بس على نيو هال كان جرام كلام بوي يمكن كان فيس عبد وطن حري هاي محاي سقو جرام كلام عصانا أما جرام كلام بدو أما ميت كلام بلوجة معها اللوجر كويو كلا صورنا يسون ولا سويدين كلا أنت وين مركب حديث شقي جرك يقولك أيام وركيسة هرتا هرتا أنت أنا هرجيسة بحن فرينت هرجيسة واندري يلا كنا قن مايو وحن دي شيء أنت جرك نك جرك يقولك دي شيء مركو شقيين يا يوح دابو صقري محمد محاي مركو شقيين يو جرك أحد دميا أنا كسوق صقري يا مركو شقيين يو شقاد الجليو جرنك مركا جرن شقا مركا غرامات الشقادة وعادي دي مالي انكستو غرامات الشقادة وعاني عين كان هينو دي غرامان غرام عقع مديرا او دي مقرانسا يرق قرالي او قفق دحان تكعين لي او معناها حدود او محبوس تكو قرالي اي كيب دي محابيس تدك حنان لدو دي بوكالي كاسو كلا والا سينكرا هوي مركا بحوي هورتان نيكي فيصل عبد بوطانا يساقا غران كيسان يمعوستيسان داتكو اي كوريرين dadku hargeysa jooga waxay aad u soo sawireen ninkiina kaahin oo hilib badan iyo baasta iyo magaran saay falfal iyo wax noocaas nin la macsuumay buu aad u macsuumay moogta sa marka waxay soo qoriyeen maxaabiistii ku jirtay goota cadana ee dulbahan tahayna in magaran saay hilibka iyo suugada cunay maayaan in kaahinna ee hargeysa ayuu dadku macsuumay horta mid aad ii sheegay